maxkamada ciidamada qalabka sidaa waa in ay amar culus dul dhigtaa agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasin Xaaji Daahir oo loo diidaa in uu xil qabto. Sida ku cad war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaa muuqata in loo baahan yahay in Fahad Yasin laga joojiyo in uu dalka xil ka qabto inta ay kala cadaanayso ku lug lahaanshiyaha dacwadda hortaala maxkamada ciidamada qalabka sida ee ku aadan sargaalad uu madaxa u ahaa Ikra Tahliil Faarax kuna maqan gacanta hay-addaas uu madaxda ka ahaa ee NISA. Go'aankan ayaa waxa uu yahay mid muhiim ah oo loo baahan yahay in ay gaarto maxkamada ciidamada qalabka sida sababtoo ah waxa uu ku gamban doonaa xasaanad uu hadda ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu kula gorgortamayo, inkasta oo lagu naaneysayay milkiilaha dowladda 4 sano ee lasoo dhaafay. Guud ahaan, dacwadan waxay dalka u abuureysaa aragti cusub ah in madaxda iyo dadka awoodda leh aysan ku takrifali karin shuruucda dalka. Dalka waxa uu leeyahay shuruuc ku filan in lagu kala baxana lagu dhaqo haddii si fiican loogu dhaqmo. Wax badan oo ay ku hagaagi karaan ayaana jira, laakiin qatarta joogtada noqotay waa inaan lagu dhaqmin inta qoran, waxaana mar waliba la sheegay inay wax ka dhiman yihiin oo u dhammaystir u baahan yahay. Shuruucda dalka ugu horreeya dastuurka dalka ayaa qabyo ah, waana marmarsiyo weyn oo ilaa iyo hadda ay qiil ka dhiganayaan madaxda sare. Si aad ah ayaa dastuurka la isugu hayaa qodob waliba oo dastuurka ahna ninba sida uu doono ayuu u qortaa ama markaas u dhigtaa. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka gelin karaya khatarta xoogan, waxaana laga dalbanayaa hadda madaxda sare ee dalka in ay tallaabo culus qaadaan oo la xiriirto agaasimihii hore ee hay-adda Fahad Yasin Xaaji Daahir. Dacwadda Ikra Tahliil Faarax waxay u muuqataa inay tahay dacwo wax badan oo qarsoonaa soo bandhigi doonta, waxaana laga yaabaa xitaa inuu farmaajo ku lug leeyahay, waayo mar waliba waxa uu isku dayaa in uu waddada sharciga ka leexiyo oo uu xaalmastuur ku dhameeyo ama wiifto warqad ah uu soo tuuro. Tallaabadan uu qaadayo madaxweynaha mudaxiladkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay dad badan u arkaan in ay cuuryaaminayso cadaaladda loo baadi goobayo marxumad Ikra Tahliil Faarax, taas oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo 26 Juun ee sanadkan gaari ay leedahay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka qaadeen meel aan ka fogeyn gurigeeda. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in loo gacan geliyo Al-Shabaab oo Al-Shabaab ay dileen, haddana xogtaasi ma ahan mid ay ku qanceen ehelka Ikra Tahliil Faarax iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan muxuu farmaajo u diidan yahay inay dacwaddu marto waddada saxda ah oo la helo dadkii dambiga geysay, kadibna laga gooyo wixii ay galeen haddii uusan isagu ku jirin dadka galaafan karo. Madaxweynaha mudaxiladkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid markaasi meel cad iska istaagaya kiiskan Ikra Tahliil Faarax, isaga oo xitaa ay u muuqato in uu isku shabadeynayo arrintan. Tallaabadan ayaa waxay noqon kartaa mid markaasi waddanka qalqal xoogan u horseedo, waxaana mas-uuliyadda arrinkaas qaadi karaya hadba xubnaha ku lugta leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si aada ula lagdamaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga oo diidan inuu dhinaciisa dhulka dhigo uu kaga guuleysto kiiskan cadaaladda loogu baadi goobayo Ikra. Waxa ay u noqotay Fahad Yasin kaaliye gaar ah oo isaga si toos ah ula shaqeysa. Kadib intaan meelo kale loo wareejin, waxaana laga yaabaa inay indhaheeda qabteen faldambeedyo uu ku lug leeyahay Fahad iyo madax kale oo ay ku jiraan Cabdullaahi Kulane iyo xitaa madaxweynaha mudaxiladkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaasna uu ka soo gaaray dhibka Ikra layla kulantay oo ilaa maanta aan la ogeyn meel ay jirto nolol iyo geeri, walow hay-addu ay sheegtay in ay naf weysay oo la dilay. Inta badan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha u shaqeeyahay waa kuwo u nugul khatar dhinac walba ah, balse kiiska Ikra Tahliil Faarax waxa uu soo isbixiyey xoga si aada looga baqanayay oo kol hore la baahinayay, taasoo ahayd in falal guracan ay ka dhacaan hay-adaha dowladda dhexdooda. Arrimaha sida aadka ah kiiskan u soo isbixisay ayaa waxay tahay in hooyada dhashay Ikra Tahliil Faarax ay si cad u soo istaagtay warbaahinta,
sidoo kale ikraan oo hooyadeed ay sheegtay inay gabar dhifoon ayaa hadba waxyaabaha ay culayska ka dareemaysa la wadaagi jirtay hooyadeed waana sababta ugu weyn ee xogahan loo helay hadaba waxa la isweydiinayaa waa kuma Fahad Yasin Fahad Yasin waa nin isqariya oo aan lagu arkin fagaarayaasha iyo goobaha ay dalka ama dadku ay ku kulmaan isla markaana aan ka soo muuqan warbaahinta wixii ka dambeeyay markii uu TV-ga Al Jazeera u shaqeynayay xitaa sawirada iyo muuqaalada laga hayo waa kooban yihiin taas oo astaan buuxda ah inuusan doonayn in laga helo macluumaad la xiriira shaqadiisa iyo shakhsiyadiisa waana dhaqan lagu yaqaano muqaabaraadka si qarsoon fandabeeda u fuliya ama kooxaha burcadka ah ee mar waliba isqariya qodobkan waxaa si aad ugu doodaya mucaaradka dawladda kuwaas oo leh Fahad Yasin Xaaji Daahir waa in tallaabo cad laga qaadaa maadaama uu yahay shaqsi ay suuragalta inuu geystay falal badan oo kan hadda lagu eedeynaya lamid ah ama kuwa ka sii badan mucaaradku si aad ah ayay maalin waliba u naqdinayaan arrinka Fahad Yasin Xaaji Daahir 4 sano ee la soo dhaafana waxa uu ahaa arrinkiisu mid si aad ah cirka isugu sii shareerayay inkasta oo ay jireen caqabado kale oo waaweyn oo dalka ka dhacay haddana dhammaantood waxaa dusha laga saarayay Fahad Yasin waxana la aaminsan yahay oo mucaaradku ay leeyihiin fal waliba oo dalka ka dhaca ama go'aan waliba uu qaadanayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga ayaa saab u ahaa malaha Fahad Yasin inta la og yahay bogga baraha bulshada mana bixiyo wareysiyo oo ma jiraan hadallo uu jeediyay waxana lagu sheegaa in uu yahay nin aad loo ilaaliyo oo aan si sahlan lagu arki karin tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in agaasimihii shaqada laga joojiyay Fahad Yasin Xaaji Daahir uu ahaa shaqsi si aad ah u adag oo hadda fuliyo go'aanadiisa dadka Fahad yaqaan ayaa hore waxay u sheegeen in uu yahay nin hadba ka guuleysto colkiisa taas oo arrimaha loo saameynayo ay tahay in uu yahay nin si aad ah u feejigan garanaya waxyaabaha ku soo wajahan iyo waxa ka sii jeeda balse arrintan ayaa waxay ku noqotay mid culays badan ku beertay oo waxa uu markaan u muuqdaa mid halis wajahaya ikraan waxa ay muddo ahayd qofkii ugu dambeeya ee aad la kulmaysay inta aan isaga lagu gudbin waana sababta keenaysa in maanta aad loo aaminsan yahay inuu yahay shakhsiyaadka wax badan ka og nolosha iyo geerida uu xafiiskiisa baahiyay ee ikraan waana sax inay maxkamadaha dalka ka wareystaan macluumaadka la xiriira dhimashada iyo maqnaanshaha sargaaldaas qarankeeda u shaqeynaysay ee ku maqan gacanta hay'addii ay xukumeysay tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa guracan waxaana ay tahay in si aad looga feejignaado mucaaradku si aad ayay u noqdinayaan arrinkan waxaana jira ilaa iyo hadda kuwa si maalinla kaga hadlaya waxay aadda ugu badan dusha ka saarayaan agaasimihii hore hay'adda ee roobla uu shaqada ka joojiyay Fahad Yasin Xaaji Daahir haddaba su'aasha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay Fahad Yasin Xaaji Daahir kiis nuucaan oo sidan u xun ma ku lug yeelan karaa sidoo kale waxaa si aadan la isku weydiinayaa falalka nuucaana ee dhacaya sidee ayay markaasi u bedeli karaan hanaanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka cabsi xoogan ayaa dabcan ka dhex jiri doonto hay'adaha dawladda maadaama hay'adihii dhexdeeda la iska afduubayo oo la isku gacan gelinaya Al-Shabaab wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundube Jimcaale oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha ku yaala Muqdisho waxa uu sheegay in nabadsugidda ay u sheegtay in rag qowleysata ikraan ay afduubteen kadibna Shabaab ay u gacan geliyeen sidoo kale waa in maxkamaduhu ay ka joojiyaan Fahad Yasin Xaaji Daahir inuu wax xil ah qabto ama uu istaago doorasho nooc kasto ay tahay maadaama uu galdacweed ka dhana uu ka furan yahay xilalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa arrinkan lagu boorinayaa tan ayay maxkamaddu waxay ka qaadan kartaa go'aan masiiri ah waxaana go'aankan uu noqon karaa mid markaasi ikraan taliil farax cadaaladda u sahla iyo mid markaasi jara ka sii tuura oo markaa u sahlo Fahad Yasin Xaaji Daahir inuu xilal kala sii qabto waxyaabaha ugu weyn ee mucaaradku ay ka cabsanayaan ayaa waxay tahay in Fahad Yasin uu ka mid noqdo golayaasha baarlamaanka dowladda soo socoto markaas ay adkaan doonto in kiiskan la sii qaada dhigo maadaama maxkamaddu aysan si sahal ah ugu yeeri karin oo yahay nin markaas xasaanad leh tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan halka uu taagan yahay kiiska Ikraan Taliil Faarax oo loo arko mid madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku yahay Farmaajo ayaana si aad ah arrinkan in maxkamad la joojiyo u diidan daawadayaal barnaamijkan waan idinkugu soo gudbi doono
maxkamada ciidamada qalabka sida warka laga sugeeyay ee fahad la xiriiray waa inaga inta halkan waa nuxurka wararka.